waan daawadayaal halkan waa barta wararka waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya khilaafkii ka taagnaa gobolka Gedo oo xal waara laga gaaray xilibaan sheegay in warbixinta ka soo baxday midowga Afrika ay la soo shaacbaxday niyad jab weyn ciidan uu horkacay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir oo dagaal kula wareegay deegaanka Amarka ee koonfurta gobolka Mudug gudiyada amniga iyo kuwa hirgelinta doorashooyinka oo soo bandhigay qorshaha amni ee doorashada dalka iyo madaxweyne markii afraad loo dhaariyay inuu hoggaamiyo dalka Suuriya qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan hadii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqato subscribe noo saar oo nagu soo biir si aad ula socoto xogaha xasaasiga ay halkan aynu ku soo baahino waa hagaag ugu horeyn aynu ku bilaawnay gudigii dib u heshiisiinta ee loo magacaabay arrinta gobolka Gedo kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa shaaciyay in la soo gabagabeeyay dadaalladii ay ka wadeen degmada Garbaharay ee xarunta gobolka Gedo gudiga ayaa waxa uu shaaciyay in ay guuleysteen dadaalladii ay wadeen ee dib u heshiisiinta gobolka Gedo iyo sidii xal waara looga gaari lahaa ka hor doorashada ka dhacaysa gobolkaasi gudoomiyaha gudigan ahna wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo la hadlay wariyasha ayaa sheegay in ay heleen garab istaag dhab ah isla markaana ay ka mira dhaliyeen dadaalladii dib u heshiisiinta ee degmada Garbaharay sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Gedo in ay taageeraan go'aannada ka soo baxa gudiyadooda ee lagu wajahayo doorashooyinka dalka dhankiisa gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa soo dhaweeyay dadaalada gudiga wuxuuna hoosta ka xariiqay in la soo afjaray khilaafkii ka taagnaa degmada Garbaharay ee xarunta gobolka Gedo ayna diyaar u yihiin doorashada xildhibaanada labada aqal ugu dambeyn wuxuu shaaca ka qaaday inay ka shaqeyn doonaan sidii loo fulin lahaa heshiiskii hore looga gaaray doorashooyinka oo ay ka qayb ahayd arrinta gobolka Gedo gudiga doorashooyinka qabanaya ergada iyo cid waliba oo imaanaysa Garbaharay waxa aan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan waana kala shaqeyneynaa fulinta heshiisyadii doorashooyinka dalka ayuu yiri gudoomiye Axmed Buule Gareed dhinaca kale xubnaha gudiga oo saaka ka amba baxay degmada Garbaharay ayaa gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo iyaga oo la kulmi doona madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo sidoo kale ku xigeenkiisa waxaana la sheegay inay u gudbin doonaan liiska afar musharax oo waxgaradka Garbaharay ay u soo gudbiyeen kuwaasi oo u sharaxan xilka gudoomiyaha degmada iyo ku xigeenkiisa magacaabista maamulka degmada Garbaharay iyo inuu ku dhawaaqo madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe ayaa ka qayb ahayd heshiiska siyaasadeed ee hore loogu gaaray magaalada Muqdisho si kastaba ahaatee xilli muhiim ah ayaa lagu dhawaaqay go'aanka xalka looga gaaray sida ay u dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo dooranayo degmada Garbaharay ee xarunta maamulka gobolka Gedo wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya ahna haatan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka mudane Cabdirisaaq Cumar Maxamed ayaa ka falceliyay warbixintii gudiga midowga Afrika dhowaan uu soo saaray xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in warbixinta ka soo baxday ururka midowga Afrika ay tahay mid niyad jab weyn ku ah mustaqbalka Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay tani muujinayso waxqabad la'aanta dowladda federaalka Soomaaliya ee 4 sano ee la soo dhaafay wuxuuna sheegay in madaxda madaxweynadkooda uu dhamaaday ay ka gaabiyeen fashiladii hore ay u geysteen wasiirkii hore ee amniga gudaha oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in sidoo kale aan waxba laga qaban diyaarintii ciidamada xooga si ay ula wareegaan amniga dalka warbixinta gudiga midowga Afrika waxa ay niyad jab weyn ku tahay mustaqbalka Soomaaliya 4 sano ee dowladda waxba laga maqan diyaarinta ciidanka la wareegaya mas'uuliyadda dalka ayuu yiri mudane xildhibaan Cabdirisaaq Cumar Maxamed dhinaca kale wuxuu sheegay in ay fashil weyn tahay in dowladda ay ku guuldareysato la wareegida amaanka dalka oo dhan iyo sidoo kale qabashada doorashooyinka dalka Cabdirisaaq Cumar Maxamed ayaa sidoo kale intaas ku daray in ay jirto kalsooni la'aan lagu qabo ciidamada Soomaaliya loona baahan yahay in lagu biiriyo AMISOM sababa la xiriira kala shakiga u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka waa fashilad weyn in dowladda Soomaaliya
كوغول درايسة لوريق دا أمنiga حيطة دورشادة لغو محلين كرو عيدة مدى الصومالي دا وحالو باهان يهي إن لغو بيريو بوليس كاميسوم أيو يري هادل كيس إساقو سير راعيي حلبان عبد الرساق أو كترسن حلبان دا بارلمان كصوماليا واربحين تان كصوب بحدي قدiga ميدوغا أفريكا عيا وحا سيسائد أه وغا عرودي دولة دا فدرال كصوماليا تاس أو سيوين لغو دليلي hoggaanka madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ee 4 sano ee la soo dhaafay dhinaca kalena wararka inuu ka heleeyno gobolka mudug ee bartamaha dalka ayaa sheegaya in maanta ciidamada galmudug iyo kuwa dawladda federaalka ay gudaha u galeen deegaanka amaara ee koonfurta gobolkaasi mudug kadib markii ay weerareen deegaankaasi oo hore ay u heysteen dagaalamayaasha la shabaab amaara oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen xooga gaala shabaab ayaa waxa saaka la wareegay ciidamada huwanta waxaana horka ay saraakiil sarsare oo hore uu ka mid yahay taliye hore ee booliska gobolka banaadir general saadaq umar xasan saadaq joon oo haatan ku sugan deegaanka ka tirsan maamulka galmudug ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramayaa in ay dagaal kooban la galeen al shabaab waxaana kadib u soo ragashay in ay qabsadaan deegaanka oo ay ka mid ahay deegaanka istaraatiiji ah oo ay ku sugnayeen dagaalamayaasha al shabaab sidoo kale ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay fariisimo cusub ka sameysteen halkaasi isla markaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana dagaalamayaasha al-shabaab oo hore halkaas ugu sugnaa xaaladda ayaa aad u kacsan waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in ay soo rogaal celiyaan xoogaga al-shabaab kadibna uu dagaal ka dhaco halkaasi howlgallada military ee ka socda deegaanada galmudug oo haatan oo ku biiray General Saadaq Joon ayaa ah kuwa la doonayo in looga adkaado Al-Shabaab amaara oo marar kala duwan ay isku dagaaleen ciidamada dawladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa u dhaw deegaanka Bacaadweyn oo ay shalay la wareegeen ciidamada huwanta mudug oo ay howlgallada xoogooda ka socdaan ayaa waxaa sidoo kale ka jira is-urursi ay wadaan xoogaga Al-Shabaab oo weli gacanta ku haya qaybo ka mid ah gobolkaasi danka magaalada muqdisho hadaynu eegnaa waxa magaalada muqdisho xalay kulan ku qaatay gudoomiyaha gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo gudi hoosaadka amniga ee gudiga amniga doorashooyinka dalka gudiyadan amni ayaa la filayaa inay hol bilaabaan waxaana kulanka gudiga inta uu socdo diirada lagu saaray sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka gudiga amniga doorashooyinka ayaa gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal warbixin ka siiyay shaqooyinkii u qabsoomay iyo diyaar garowga ay wadaan laamaha amniga ee loogu talagalay sugidda amniga gudoomiyaha gudiga amniga ahna taliyaha ciidanka booliska dawladda federaalka Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in muhiim ay tahay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo howlaha sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka isla markaana ay dardar gelin doonaan shaqooyinka loo igmaday gudiga amniga doorashooyinka ayaa isugu jira taliyaasha booliska heer federaal heer dowlad goboleed gobolka banaadir iyo taliska booliska amisom kuwaasi oo horey kulan ula qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Suuriya Bishaar al-Asad ayaa si rasmi ah loogu doortay markiisii afraad inuu noqdo madaxweynaha dalka Suuriya iyadoona sidoo kale loo dhaariyay xilka madaxtinimo inkastoo ay jiraan dalal badan oo reer galbeed oo wax isdaba marin ku eedeeyay madaxweynaha tan la magacaabay natiijada rasmiga ah ee doorashadii 26-kii May ka dhacday dhulka ay maamusho dawladdu ayaa gudiga doorashada ku sheegay in Asad uu ku guuleystay 95% codadkii la dhiibtay Bishaar al-Asad oo muddo 7 sanadood ah si ahayn doona madaxweynaha dalka Suuriya ayaa rooga casay qasriga madaxtooyada waxaa ku soo dhaweeyay koox military ah isaga oo la hadlay dadweyne aad u badan oo isagu jira saraakiil iyo sidoo kale marti sharaf kale laba sargaal oo ciidan ah ayaa waday nuqulo ka mid ah quraanka iyo dastuurka Suuriya oo uu Asad ku dhaartay wuxuu ku sheegay qodobadiisa in sababaha ugu weyn ee dhibaatada dhaqaale ee Suuriya ay tahay xayiraadda ay saareen bangiyada Lubnaan hantida dalkiisa Bishaar al-Asad ayaa sheegay in qiyaas ahaan dawladda Suuriya ay leedahay 40 bilyan ilaa 60 bilyan oo dollarka Mareykanka ah oo taala bangiyada Lubnaan taas oo uu sheegay in ay ku filan tahay fariisinta dhaqaalaha isla markaana hoos u dhigi karta cadaadiska saaran qiimaha lacagta dalka Suuriya guud ahaan waa naga inta warkii aad ka daawanayseen barta wararka waan ku mahadsantahay daawashada iyo la jaanqaadka warka.